xisbiga wadani sababahan u soo galay waxa horta mar in badan baa wada hadal noo socday xisbiga waxa kaloo aan intaa ku daraya deymanka xan way dhaaftay inay xamar u jeedaan xisbiga wadani hoggaanka sare ee wadani waxa ku jira rag u shaqeeya nidaamka ka jira muqdisho waxaana u daliila baasaboorradoodii diblomaasiga bay sitaan xisbigu inuu wada tashi iyo wada lahaansho ay jirto in filosofada xisbigan taallaa ka duwan tahay tii iminka kulmiye taallay in isbeddel weyni dhexdiisa xisbiga ka socdo baasaboor diblomaasiya waxaa qaadan kara qof xil u haya dowladdaasi ama xil dahsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaado anigu waxaan aaminsanahay xilal dahsoon inay u hayaan haddii kale waxbay ka odhan lahaayeen tuurta ay ku sitaan kuwii baasaboorradaas sitay ee xamar waa kuwii qadiyadda somalilan intay jirtayba la dagaalamayey waynu ogol lahay inuu qofku soo noqdo oo khaladkiisa garwaaqsado laakiin ma ogolin isagoo baasaboor diblomaasiyo soomaaliya sita inuu waxa inoola yimaado waxaanu u baahannahay nin waayeela oo deggan madaxweyne cawaandaya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu dambe markuu doono madaxda qaranka qaar ka mid a caalaya hoyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya looma baahna iyo musharaxeena madaxweyne guddoomiye muuse biixi cabdi waxaan odhan karaa taageerada wuu kasbaday nin beeshan ka soo jeedo aanu saaxiib nahay oo la yidhahdo maxamed cabdi carablow ayaa beri intuu gabay tiriyey wuxuu ku daray ninba sarcu beertuu midhaa saami leeyahay waa sarcii uu muuse beertay guddoomiyuhu beertay maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerka iyo ilaa intaa hoos u dhaco waxaa ugu wacan nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah hogaamiya ahna madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldoloolo iyo gef iyo golo kafuul meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa aada moodaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee maraykan berigii dhoweyd laga rideeye Donald Trump karti iyo aqoon iyo tala qaadasho iyo go-aan qaadasho badiba layslama helo tala qaadasho qof talada dadka ka dhagaysta oo qadariya oo haddana go-aan adag gaari kara layslama helo badiba labadaa guddoomiyuhu labadaaba wuu leeyahay waana waxaad ku taageerteen baan aaminsan yahay meelo fara badan oo ay dee golo kafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacaduu doono wuxuu doono iskaga hadla wuxuu doono twitterka kani twitterkii un baanu habeen barki wax ku qorin laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska sheegaa waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso guddoomiye ku-xigeenka xisbiga anigoo yar ayaa waxaan dhagaysan jiray suugaan waxaan xasuustaa nin cismaan gabyaaye la odhan jiray berigii dagaalka iyo jihaadka lagu jiray waxaa ku jiray tudocyo ay ka mid yihiin markii maxamed siyaad barre lala hadlayey inuu maxamedina kaahin yahay waabad moog tahay marna kaama dheeree agtaaduu madow yahay wuxuu mawdku kuu soo jiraa galabta waa mayle waa markii afweyne loo dardaar warinayey xisbigani waa xisbiga mujaahidiinta mujaahidka maxamed kaahin iyo muuse waa mataano wax badan bay ku mataanoobeen halgankay ku mataanoobeen filosofada iyo idheerka iyo mabda ay ku mataanoobeen dalka waxuu qabadkiisa ay ku mataanoobeen aad iyo aad iyay abaal inoogu leeyihin waxaan ku soo noqonayaa oo kale sababaha xisbiga kulmiye aan uga baxay markii nin kelii taladii yeeshay ee tala wadaag iyo arrin iyo wax isu geygeynayay meeshii ka baxday markii rukumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey
madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey markii uu wada lahaanshihii xisbiga uu daaqadda ka baxay. waxaan intaa ku darayaa xisbiga wadani oo rag badani soo hadal qaadeen galabta, in yar baan odhanayaa, horta waa runoo hore aanu u dhaadnay inaanu u jawaabin nidaamka ka jira Muqdisho oo uu had iyo goor mowqifkay istaagaan ay isla barbar taagaan. sidaa uu Cabdikariin Xinif sheegay, waxaa la moodaa in lagu yidhi xukuumadda kulmiyo un u jawaaba maaha masiirka, maaha jiritaanka jamhuuriyaddan, maaha qaranka, kulmiyo u jawaaban baa lagu yidhi. waxaa soo xasuustay gabay dhin faarax laanjeer la odhan jiray uu tiriyey, wuxuu yidhi candha tarantay caasha boorigay ciidan leedahay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowdaaya cadowga iyo shisheeyahana waa u cabanaata. waxa aanu dhisaynaa aniga iyo intii aan heli karaba guddoomiyaha xisbiga murashaxa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, waxaanu u baahannahay nin waayeela oo deggan, madaxweyne cawaandaya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu dambe markuu doono madaxda qaranka qaar ka mid a caaraya hooyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya looma baahna. ee aad u soo dhaweyseen waftidan ballaaran ee uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aad baad u mahadsantiin. laakiinse xisbiga wadani waa xisbi socod barada, ninaanu saaxiib nahay baa gabay wuxuu ku daray weli oo Muuse Buur Dhaab la yidhaahdaa magaciisa sheegee, weli socodkii uma uu adkaan seeda bawdaduye, waa xisbi socod barada. marka ninka hogaaminaya xisbiga dee maxaad ka filaysaan? waxaad ku garanaysaa inaanay qaan gaadhin waxyaabaha ay isticmaalayaan. waa nimanka hogaamiyayaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey intay masraxa isa soo taageen, isku dayay inay dad isku diraan, inay fadhaan dagaal sokeeye oo laga soo gudbay wixii laga bogsaday inay fadhaan. waa nimanka isku dayayey ee aad shalay maqlayseen, waa laga soo gudbay. waxaa la odhan karaa waxyaabaha dhacdooyinka lama soo fago Maraykanka dalalka ugu weyn adduunka maanta, dagaal sokeeyay soo mareen, qaran baanay ku noqdeen. mar haddii qaran la noqdo, qarannimada la qaataa, waxaa dib looguma noqdo. inaan sheego sababtan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddada dheer ee 12 sannadood guda iyo dibadba aan member ka ahaa golihiisa dhexe ku jiray, anigoo xisbigaa jooga xilal dawliya ka soo qabtay taariikh dheer la lahaa. dhisayo war xishooda baan leeyahay xisbiga wadani, qoqob iyo qabyaalad annagu kuma shaqayno. waxaan kaga baxayaa tudocyo xunshushuuq nasabad sheegasho iyo xeebashada diida ka xishooda eexduna nabsay weli xambaartaaye xidaar iyo ninkii caadilnimo idinla xiiseeya la xoodaansha isagaa dadkaba ku habeen xigee kaa qarannimadaada ka fekeraya ee aan idin qoqobaynin yaa ku habeen xiga oo dadka ku xiga, annagu qabyaalad kuma shaqayno. waxaa muhiima in shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay fahmaan xisbiga kulmiye ee maanta jira ama 4 sannadood ee madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fadhiyey jiraa inaanu la mid ahayn xisbigii kulmiye ee hore loo yaqaanay. waa xisbi hagafa, xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran waxaa la isku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu liidatay intii Soomaaliland jirtay. maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerka iyo ilaa intaa hoos u dhaco? waxaa ugu wacan
ninkeliya xisbiga wax kastaba ka ah hoggaamiye ahna madaxweynaha jamhuuriyadda.